سناق قبل كي أو وياشا ينكستو يهي كانوغو باحد بلارن سومالي لان هادنا وحلومييي هايكل كيسي علادو سوكاييي دل إيس بارتل ماميتسي بيلو دو كدعي ألف وين هما قسورك ديغان كايا إسبدالي وحانا تنهرو مركيدي ويقيد دقال سوكاييو صونو نغضي مشاقادة دقال أحمد بيلاد أما كانو كالددك أبوداك تي أدوداك تا دحمرا حالو رادين تيسو آضيي وادك تاي kabayaashii nolosha ganacsiga waxbarashada caafimaadka iyo guud ahaan horumarkii deegaanka ayaa hagaasay waxna meesha ka baxay wax wada lahanshihii bulsho maanta se sawirkaasi mid ka duwan ayaa halkan yaala meel kasta wax kasta oo adeeg bulshada ah boqolkii 80% buu dhacay marka deeg aad u bay la qoshoob kumar kumeesha helo نقبا صوب بلابما نقبا صوب بلابما يدي صوب حدودي بالسوريا نولشي عالمي يسوي مبالي dabaha loo soo maray xallinta khilaafka ee ku yimid dhawaaradayga xukuumadda iyo iskaashiga madaxda dhaqanku wuxuu soo maray marxalado kala duwan in nabad la hoga tusaaleyo laguna booriyo reer alif ween sida ay isu kaashan lahaayeen waxay sidoo kale ka mid ahay dadaalada dhinac walba leh wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed u galay sidii loo soo afjari lahaa xiisadaasi dadka waayeelka halkaa fadhiya dadka waayeelka ee degmada ku nool hal tacab oo qura bay leeyihiin hal tacab oo qurana waa laga tegaya tacabka qura aynu leenahay waxa weeye waa uga kaarkaa jooga ee ardada ah ee malcaamadaha ku jira ee iskuullada ku jira aynu doonayna inuu qof waliba berinta manaafacaasino oo aynu doonayna inuu qof waliba berinta noqdo kii dalkan iyo dadkan wax ka xukumi lahaa ardada iyo ubadka iyo maatada soo ma tubno mirkaasi sow inagama dhabaha guud ahaan gobolka ugu baaxadda weyn dalka dhinac kasta waxaa dib u riday dhibaabo ay doorka ugu weyn ku leeyihiin colaadaha sokeeye in furdaamo loo helo jabhadii uu hogaaminayay korneyl caari qudheed waxay ahayd rajo kale u soo bidhaantay sanaagtii shalay tan maanta way ka duwan tahay tii hore markana waxaa muuqatay in bulsho hal qaran wadaliyi hal jiho wada jeedaan xukuumadda madaxweyne biixii ayaa taag iyo tabar bay isugu geysay in xal loo helo jabhaddii uu hogaaminayay korneylkii cadhooday ee siciid cawil jaamac caare oo in muddo ay gabaad u ahayd buuraleyda daalo wasiirka arrimaha gudaha ayaana tallaabadan ku wajahay doorkiisa waaye aragnimo ee guurti iyo odayeynba deegaanadii jabhadda fariisimada u ahaa ayaan booqanay halkanina waa buuraleyda daalo muddadii jabhaddaasi deganayd waxay saameyn ku yeesheen dad iyo deegaanba waxay istaagay waxbarashada iyo koboca aqoonta deegaanta ayayna saameysay jabhadayntu dadkuna waxay ii sheegeen in noloshoodu noqotay mid cabsi iyo dib u dhac saaxiib u ah mar walba rasaas baa kaa dul dhacay soo aad kaa dul yeelayso aad gebigaaga waa baqdin baad gaar aad qabta cabsi gaara waa gartay markaan aad u baran horena aanad u ogeyn waxaan u aqoon waa gartay mar walba marka rasaas iyo waxaana difilinayn iyo hub meel uu ka dhacayo maa hadda dhul nabada oo deedigan saasaanu markaanu haddana waa naga maanta nabad ku marayna alxamdulilah dhabaradayg iyo dulqaad dowladnimo ayay muujisay xukuumaddu in laga baaqsado tallaabadii sharciyee lagu wajihi lahaa jabhaddaasina waxay ahayd turaale uu ku taliyey wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed in la maro dariiqa maslaxaadda nidaam dawliya oo leh awood ciidan oo dhisanina uu raadiyo xalka qaska gudaha sidan oo kale waxay tusaale kale oo nool u noqotay sida somalilan marnaba aan loo loodin karin awooddeeda tanaasul iyo iskutashi ay ku soo caano maashay ama tuulis ha ahaato ama waxa jecla ha ahaato ama bisayn la gaalay ha ahaatee qaranka soomaaliya waxaa ku imaanaya sida xigmadda leh arrintan loo xalliyey soo afjaridda tabashada korneylka oo ay iska kaashanayeen xukuumadda iyo madaxda dhaqanka deegaanku waxaa maxsuulkeedii noqday in qarankani dib u helo
إن كبدن سيدات بقول أويل إيهوب كودي كواس وعيدة مدى قران كلو قرامي يي ماان تانا چيدها وفرليا إني دفاعان هل كعدو إدال كلية هاي وحان ديارونا هاينا هان إيدا كيي عدود دريادة با هان مسلدين اعتاقنو تموريات السومالي لان تاسيد دبادت سناك وحي مركان عكتا سارتاي تو بيها هورو سعودكا مشروعي چي بيال چي غاية يهشي مركيو غوهر ريسي اسمها غرونكي كوباد عكتا ايا بلاب مي سرتي مدهتو يدا قبالكا ونس مليون دولار كو كعيسا يهينا سعودا وحاو وحي ريكادي ميه ان قبالكو هلو دريغ لاميو اسكوحدا بروعي عرقابو لصعوه برامج كان هو كسابسان قبلكي اوه وياشا وهاد دقاضي توب يها نبادة ايوه رسعودكا